السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركلة كسو دوادة موقالو تحانقه وان كو ايجيو صحافة ده موقالكا هدية تدبه بوغن كو عصبتهي فضلاً ركومو او سبسكرايب ده سي الدربة وهشو موقالة ده ان هلكن سو ديگو وان كو داگو سودو كاله باق ايا فرين هلكو هو سيگو ريب سي ان او بياميو ميلها او مقدي قلو اما مستقبلك ان او سو بانديگو موضوعيو باهي لو قبو عوحان ايهي ياتيرو الي بيحنا اه او صحافة دا موقال كهي اي استعماشو سلاميد اه عافيماتكا سياسة دا ايه تكنولوجيا دا مهند دا موقال سمينتا اي صحافة دا موقال كهي وحا الا اذا هاي الي بيحنا قونيو اه او دادكا سمية اي اسكو فهمان انت بدن الي بيحنا دا اللي استعمالو wa xarfa la soo gaabgaabiyay oo macna gaar leh iyo eray si toos ah loo isticmaalo iyagoo aan la soo gaabgaabin luqadda ingiriiska ayaa ugu hodansan aragtideeda eray bixinta saxaafada muqaalka ah inta badan qalabka loo isticmaalo ee lagu sameeyo muqaalada iyo waliba barnaamijyada kombiyuutarada ee lagu qaabeeyo ama lagu jarjaro muqaalada waxa salig u ah luqadda ingiriiska oo lagu isticmaalo qaybtan ee bixinta waxaan ku soo bandhigi doonaa erey bixinada aan isleeyahay waa ay ugu muhiimsan yihiin oo waa ay ugu mudan yihiin in uu fahamsan yahay qof kasta oo mihnadan samaynta muqallada ah ka shaqeeya dabcan maaha erey bixino dhameystiran waxaanse isku dayayaa in aan soo bandhigo inta aan isleeyahay waa ay ugu muhiimsan yihiin sidoo kale ima muuqato dabcan sabab aan ereyadan si toos ah af Soomaali uga turjumo taana waxaan uga baqayaa in aan sameeyo ama aan keeno jahwareer aan loo baahnayn ay arrintaasi dhaliso waxaan hawshaa u dhaafayaa dadka luqadda af Soomaaliga iga fara dhuudhuuban inay iyagu sameeyaan rabixnada waxaan isugu xejin doonaa sida ay u kala horeeyaan alifbeeta ahaan waagag aan ku bilaabe erayga aperture waa erey kaamirooyinka lagu isticmaalo oo ka hadlaya xajmiga ay bikaacada ama lensiga kaamiradu furmayso si uu iftiin gudaha u soo galo astan waa erey kale oo muhiim ah waa magaca iyo xilka ama darajada qof video laga duubay oo shaashada lagu soo qoro dhanka hoose tusaale ahaan Axmed Haaji Xasan marayaha dekedda Muqdisho mar walba waxaad ku arkaysaa ereyga telefishinada atmos waa erey kale waxaa laga soo gaabiyay atmosphere maqal iyo muuqaal buu loo isticmaalaa ereygan waxaana loola jeedaa dhawaq ama sawaxan laga duubay oo laga qabtay goob muuqaallo lagu duubay ama lagu qabanayay tusaale ahaan haddii aad duubayso warbixin ku saabsan fatahaadaha wabiga waxaa laga filayaa in aad duubto dhawaq biyaha wabiga oo rogmaya ama sidoo kale shimbiro gabiyada ku ciyaaraya ciidooda erey kale waa boom waa makarafoono dhaadheer oo codka qaban og waxaa sida badan makarafoonadan laga lolaa ul bir ah oo dheer si meel kaamirada ka fog cod looga qabto mararka qaarna kaamirada ayaa xagga sare laga dul suraa chroma key waa erey kale waa hannaan muuqaalada la duubayo loo qaabeeyo oo qof ama shay muuqaalo looga duubayo isaga oo taagan darbi cidla ah oo dabadeedna darbiga laga soo saarayo muuqaalo kale oo la moodayo qofku inuu taagna halka markii muuqaalka laga duubayay mararka qaar waxaa hannaankan loogu yeeraa green screen ama blue screen waa hagaag depth of field waxaa mararka qaar loo soo gaabiyaa DOF waxaa ereygan loola jeedaa in qayb ka mid ah muuqaalka la duubayo si gaar ah loo bartilmaameedsado oo loo arki karo halka qaybaha kale uu caaf saaran yahay ujeedada DOF loo isticmaalo waa in la doonayo in qayb ka mid ah muuqaalka aad duubayso ee shaashada saaran si gaar ah loo arko loona faalleeyo tusaale ahaan qof wareysi laga duubayo oo aanan daaha ama qaybta dambe ee ka dambeysa aanan si fasiix ah loo muujinaynin kaamirooyinka qaar ayaa leh awoodda ay muuqaal DOF ah ku duubaan kaamirooyinka jaban ee raqiista iyagu dabcan malaha erey kale aan doonayo inaan soo bandhigo waa dynamic range waa masaafada ay kaamiro
si munaasab ah iftiinka iyo mugdiga muuqaal uga qaban karto iyadoo aanan qaayaha muuqaalku lumin. Kaamirooyinka jira masaafada ay si sax ah wax uga qaban karaan waa ay kala duwan yihiin. Marka aad muuqaal aad u fog doonaysa inaad soo dhaweyso, waxaa laga yaabaa inuu muuqaalka asalkiisa isbedelo. Waxaa markasta habboon in aadan dhaafin masaafada loogu talagalay bikaacada ama lensiga aad hadba isticmaalayso. Wagaag erey kale oo muhiima isaguna waa exposure, waa darajada heerka uu layska kaamerada u soo gudbi karo. Haddii aad og u ogolaato ama aad siiso exposure badan ama aad dallacdo exposure-ka, waxaa dhacaysa in muuqaaladaadu noqdaan kuwa uu iftiinku ku badan yahay ama uu ku furan yahay. Sidoo kale, haddii aad exposure-ka gaabiso, waxaa macquula in muuqaaladaadu ay noqdaan kuwa mugdi ah. Waxyaabaha ugu horreeya ee duubista marka aad ku jirto tahay inaad ka fakarto waa miisaanka exposure-ka. Muuqaal kale ayaan si gaar ah ku eegi doonaa qodobkan. Float waa erey kale oo isaguna saxaafadda muuqaalka ah aad looga isticmaalo. Waxaa loola jeedaa muuqaalada lagu daboolo wareysiyada tooska ah ee barnaamijyada telefishinada ka baxa. Waa hannaan telefishinka laga isticmaalo weliba marka uu barnaamijkaasi hawada ku jiro. Tusaale ahaan, dood barnaamij telefishina ku baxaysa marka qof ka mid ah dadka doodaasi ka qaybgalaya uu ka hadlayo arrin gaar, sida dhoofinta xoolaha. Barnaamijhagaha waxa uu dadku u saarayaa markaasi muuqaalo xoolo dhoofin tusinaya. Graphics waxaa mararka qaar loo soo gaabiyaa GFX. Waxaa loola jeedaa muuqaalo shaashadda lasoo saaro oo aanan ahayn kuwa kaamerada lagu qabtay ee caadiga ah, sida shaxda, jaantuska, tirakoobyada, maababka, midabada iyo qoraallo isku dhafan oo si farshaxan ah loo soo bandhigo. GV waa erey muhiim ah. Waxaa laga soo gaabiyaa General View. Waa muuqaalo guud oo bilow iyo dhammaad leh oo lagu naashnaasho warbixinada muuqaalka ah. Muuqaaladani inta badan waa muuqaalo dhinacyo badan laga qabtay ama kuwa muujinaya guud ahaan goob warbixin lagu sharxayo ee laga soo duubay. Waxa ay dadka qaar GVs-ka marmar ugu yeeraan B-rolls oo iyana la micna ah. UV waa erey kale. Waxaa ereygan laga soo gaabiyay out of vision. Waxaa loola jeedaa muuqaalada shaashadda laga muujinayo ama lasoo saaraya ee ka tarjumaya warbixin gaar ah iyadoo aanu barnaamij tabiyuhu shaashadda ka muuqanayn, laakiin codkiisa iyo faalladiisa la maqlayo. Pan waa erey kaamirooyinka lagu isticmaalo. Waa muuqaal la duubay iyadoo kaamirada si jiif ah loo dhaqaajinayo. Package waa warbixin muuqaal ah oo dhammaystiran islamarkaana furan. Waxaa inta badan ay warbixintaasi ka koobnaan kartaa faallo, wareysiyo iyo muuqaalo guud oo la isku dhex daray kadibna la qaabeeyey. Inta badan warbixinada noocan ah waxay u dhexeeyaan 2 daqiiqo iyo bar ilaa 4 daqiiqo. Post production waa marxaladda ugu dambeysa ee muuqaal samaynta. Marxaladdan waa midda xigta marka muuqaalada la duubo ee la qorayo qoraalka rasmiga ah, muuqaaladana loo qaabeynayo ama loo jarjarayo si ay u noqdaan warbixin dhammaystiran. Sidoo kale, waxaa marxaladan lagu rogaa oo lagu gubaa warbixinta si loogu gudbiyo ama loogu wadaago hadba madasha la doonayo in lagu faafiyo. PTC waxaa laga soo gaabiyey piece to camera. Taalladani waxa ay magaaladan ku tiilay waa qodobka wariyaha ama qayb ka mid ah warbixin muuqaal oo wariyuhu si toosa kaamerada uga soo hor muuqanayo. Inta badan qodobkan wariyaha waxaa loo isticmaalaa si faahfaahin dheeraada loo bixiyo oo la isugu xiro qaybo kala duwan oo warbixin ku jira. 20-30 ilbiriqsi waxaanan ka badnayn ayaa lagu soo koobaa, wuuse ka badnaan karaa. Waxaa lagu akhriyaa ama lagu duubaa erayo horey loo go'aansaday. Sequence waa erey muhiim ah. Macnihiisa guud waa tuduc ama cutub. Waa weer loo isticmaalo muuqaalada. Waa qayb warbixin ka mid ah muuqaalo dhowr ah oo xiriira oo hal ujeedo tabinaya. Tusaale ahaan, ammaanso ama hees idinkugu soo gudbiyo. Heeska uu qaado Maxamed BK ee yiraahda waqtigu mar guranba mar godlada barwaaqo waa giraan adduunyadu hadba gelin bacayne. Qaybta waa tuduc hal ujeedo tabinaysa. Waxaa xiga tuduc kale ama mid kale si heestu u dhammaystiranto. Muuqaalada sidoo kale waa sequences ama tuducyo isku tagay si ay warbixin dhammaystiran u noqdaan. Strap
وحق أما معلومات كسو مغدا قيبته هوسة شاشة دا تلفشنكا أو فافاهين دايرا دا كبحين ايا شاكدا مركا لغا هاليو إرب حنا دان انت بدن ديب اياد كفهم الدونتان مركا الدعوتان موقالة دا حيقا ايا كترسن تحانهان انكو ايجي السحافة دا موقالكا انت يعني منكو كسو افميريا انتان مركا دا ديب وكل مدورنا نبتكلم